Coronavirus ama COVID-19 waa halis jirta marka loo eego sida uu ugu faafay wadamo badan oo caalamka ka mid ah, isagoo sababay geerida in ka badan 8,000 oo qof. Marka laga tago tirada uu saameynta ku yeeshay oo sii cagcagaynaysa 220,000 oo kaysas, Soomaaliyana laga helay 1 kays oo la xiriira cudurkaasi. Professor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed, ahna gudoomiyaha guddi hoosaadka caafimaadka waxbarashada iyo arrimaha bini'aadamnimada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo wareysi gaara siinayay shabakadda warbaahinta Shabeelle, ayaa ka hadlaya waxa uu yahay coronavirus, sida uu u faafo, astaamaha lagu yaqaano qofka qaba cudurkaasi. Yacni habka ku gudbaya transmissionkiisa cudurkan waa qofka buka oo yacni soo gudbin kara kadib markii loo dhowaado wax ka yar 1 mitir ama ka yar 2 mitir ka yar siday kala yiraahdaan WHO iyo CDC-ga, taasna markaa yacni uu qofkii qufciisa ama uu qufco oo ama markuu hindhiso, taas way soo raacayaan marka viruskii ee qoyaanka ka imaanaya habdhiska maxaayto neefmareenka oo droplet la yiraahdo, taasoo markaa u gudbaya qofkii kale halkaana ku neefsanaya halkaana uu ka qaadi karaayo. Waa qaabka ugu horreeya transmissionkiisa. Wuxuu kaloo ku gudbi karaa qaabkan kale oo taabashada qofka jiran oo la taabto oo markaana kadib gacmahaagee u gudbaan afka iyo sanka iyo indhaha, taasna waa qaabka kaloo ku gudbi karaayo. Anyway, waa qofkii jirnaayo loo dhowaado ama xiriir dhow lala yeesho halkaasoo markaa xataa la yiri meesha uu taabtay ama xataa yacni dharkiisa ama meesha uu taabtay oo meel uu gacanta saaray, haddii aad saartid uu yacni markaa kadibna qofkii asna afka iyo sanka u dhoweeyo inuu halkaana uu ka gudbi karaayo. Marka saasaana keenaysa yacni safmarka muxuu ahayto xawliga ah oo yacni uu ku gudbaayo cudurkan coronavirus ama COVID-19. Waxaa jira marka calaamooyinkii ayaa soo ifbaxaya marka kadib markii dhammaato waqtiga la yiraahdo periodka ama waqtiga la yiraahdo huriska ama incubation periodkii, waxaa dhacaya in qofkii uu isku arko qufac, qandho xoogan, qufac qalalan, dhuun xanuun, sandareer, tabardarro, muxuu ahayto qofkii oo yacni appetite-kii wixii ka dhumaan, dhaqaaqi waaya, sariirta inuu jiifo keliya, yacni aad iyo aad yacni uu u qabanayo xoog si xooggan uu u qabanayo marka ugu horreysaba, waa yacni ilaa heer markii dambe uu keenayo in hoos uu degto neeftooga yaraata ama gaabata. Professor Dufle ayaa ka hadlaya saameynta cudurka iyo cimilada, inkastoo ay muhiim tahay in taxadar badan laga muujiyo xaalad kasta oo qofku ku sugan yahay sida uu qabo dhakhtarka. Dhowaan ayaa Dr. Dan Lee Dami oo soo dhigay oo kasoo WHO emergency response-kan u qaabilsan, waayo wuxuu sheegay in yacni cimilada kulul ay viruskan uu u nugul yahay uu dili karo, taasna uu ku sheegay weliba waxyaabo badan. Uu sheegay wadamada kuleelaha ah, inkastuu soo gaaray hadda Afrika iyo wadamada tropicalka ah, haddana safmarkiisa yacni markii arrintan hadda doktorka uu sheegay Dr. Dan Lee in yacni cimilada kuleelka ay dilayso uu u nugul yahay markii cimilada ay gaarto muxuu ahayto 56°C uu ku dhimanayo 15 daqiiqo gudahood. Professor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa ugu dambeyn fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan cudurka coronavirus. Intii aan ku soo sheegnay oo iska ilaalinta iyo ka fogaashaha iyo taabashada iyo qufacii iyo muhaytindisadii oo laiska ilaaliyo iyo qofkii lagu arkay ama isku arkay oo ummadda uu yacni u turo oo yacni la xiriiro maaragtay goobaha yacni karantiilka ah, taas waa midda kale tii aan sheegayo goobaha isku imaanayaan inay iska ilaaliyaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.